waxaan ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada xildhibaanada shirkadaha ku guuleystay midqabka gaadiidka iyo dhammaan dadweynihiina dhammaantii waxaad ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii maanta waxaa farxadii ah anigoo ku hadlayaa shirkadaha ku midoobay Alnafara and Dora Construction Bro anoo magacooda ku hadlaya waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka agaasimaha injineer Siciid iyo dhammaan shaqaalaha soo qorsheeyay nidaamkan badqabka gaadiidkan lagu shaqeeyo. Runtii wasaaradda ayaa warbixinta ka siin doonta sida u shaqeeyo qalabkan iyo u shaqeynayo, laakiin yar haddaan taabto waa qalab runtii casri ah oo adeegyada horumarta oo dhan ay ku shaqeyso. Nasiibaynu maanta waxa la inagu inaynu haddii lamayo qalabka la keeno, marka haddii aanu nahay shirkadda Alnafara aan dhowro Burco oo wakiilka ah runtii gobollada Bari oo dhan, waxaan idiin ballan qaadaynaa qalab casri ah inaanu idiin geynay oo diyaarsan. Insha allahu xafladda daafurku marka dhammaatana la furi doono. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii waqtigoo inagu yar daafurka maanta naloo daafuray mashaariicda aanu keenay. Aad iyo aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.